أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند وحا شرفية إن ماانتا أو أي تاريخ دو تهاي كو دا مي لابدا كون يلاباتين يو كو إن آن حال كان إذن كويما دو كولان كان غار كا آن إذن سيوه وربحين حالا ديهي ودن بيهي إدالكا gaar ahaan arimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan fursadaan rabaa inaan uga faa'iideysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee kooda May waxaa tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambeysay guulaha aan gaarnay sanadihii u dambeeyay waxaan sii xoojin doonaa insha Allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dawladdu joogteysay 4 sano ee u dambeysay waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dawladda shaqadii ay qabteen salqaanka ahayd volunteerka ahayd aad ku dhisteen xarumaha dawladda sida maktabadda qaranka tiyaatarka madhafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen salqaan aad baan ka mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqeyseen aan ugu soo dhawr adeegteen 4 sano ee la soo dhaafay idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah kana shaqeeyay dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxay kuwaas oo buddig u noqonaya dowladnimada dalkeena waxa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dawladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xoogan geliyay sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habaynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyay dhanka dhaqaalaha la dagaalanka musuqmaasuqa dib u dhiska iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida la dagaalanka argagixisada ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah soo celinta astaamihii qaranimada Soomaaliyeed ilaalinta madaxbanaanida Soomaaliya iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo geeska Afrika ah run ahaantii 4 sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta ayah danaha ee dowladnimadeenna raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka sidoo kale waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni geesinimo iyo daljacayl waxaan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijino higsigeena ah Soomaali oo nabad ah Soomaali oo mid ah Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale mudanayaal iyo marwooyin laanta sharci dejintu waxay udub dhaxaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka iyo kor joogteynta laamaha kala duwan ee dawladda sidaas darteed
dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeena aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho isla markaasna uu noqdo marjac iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ayay ku leeyihiin dowladda dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28 December 2019 waxaad ansixiseen sharci dalka u jiheenaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajood ah, 26 September 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jiheynta doorashada 2020-2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17 September 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaagii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17 September 2020. Dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku astaysan shirar joogto ah, wada xaajoodyo gaar ah, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16 Febraayo 2021 BW gaaray. Hase yeeshee, waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo danagu racan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12 April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho. Ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa
magaaladan qof ahaan aniga leh jacayl weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, aan ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah, dad daris wanaaga, dad waala ah, dad aana wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasina weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasina weeye waxa aan doonayno inay caasimadaa noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeenu ka xalisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku wax yeeloobay. Allah u naxariis intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay, waxaanu go'aansanay inaan halka ku raadino wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeena. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa in si niyadsami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyadooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorashada lagu wada kalsoonaado, brosaska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeenkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas laisugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xiirinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26 Sebtembar 2020. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka. Waxaa iska leh Ra'iisul Wasaaraha, waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan,
إن أي كشقيا دنت جود كوان توبان كعنتا تدوينا هي بلشده كفو جادان إن أمنك خطر لجليو ونا صول عبتان دبها وهذا هذا الكيو إس من عنت يس تنازلك جد كاس أو كلية وهي كنافر لأن هذا الصوماليات وأوبهين وهي ومستقبل كبري وحن نقول دردار مايا حن قرينا حابو لشيتو أو دنا شخصية لوجارو أو هلية كره نفتينا مالكينا دتكينا دلكينا يدينتينا وحن سيدو كله كل دردار مايا شعب الصوماليات ملك استيجوجان بيبيه سكال دوان إني دي رجليان نبضة يود الجركة ومد الصومالية لا نقرب استاجو إذا ما ذي نقلب كسيدة وهبين يمالين وتاجن سيدي أي وسوق الهايين أمنيك أن مانت كهيرينو أمنيك جود إدلك ونا إلالين الهايين بتقبك مواطنين تينا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قدومي ومحسنتين ومحسنتهاي هذه حلمانة شرفت له وحكو فرح سنهاي عن الكام هاد علنا يا حلمانة شرفت له إن هتكو صبرتين كلابك تنازل وعظمت الصوماليات وتنازل شيء هذا بقى سيان وقتي بدن نوغلو من دلكنا aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda laga wada qayb qaato waxaan rais wasaaraha u xil saarayaa qaban qaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka ah iyo gobolka banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyay 17kii September iyo 16kii February ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirin insha Allah waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u gudagasho sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cid doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cid diidan cid doonaysa inay foodo qax iyo qori wax ku raadiso iyo cid doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka